كي هوري اوغو تاجيرينا وا لوغو دبا جيراي وا وا اوغو ايمانينا ميشو جوغو كان حدا كفكري انو كتاجيرينا وان وان دبا سكونا كان حل راسن دونا او حل كو راسن انو ميل انت لاغي كتاجيرينا وا هو سي شيغينا اني دماتي حلغي حلك انت لراسو لا تاجيري جيري احميد اوتوبر كان ليهي ان وي موقتا باهي بانا كنتي ان توبر كان لاغاسيمو وانا ارنت لخريسن ان دنبيه ماليه لخريسن دلكينا كدعه ودنبيه اد اوتر بدن نوعي كلا دون له ان دولده iyo حكومته حد جيرته اي مدحوينها موقف كلا قاتاي اي كو شقينيسو حد حكومته جيرته waxa weeye in musmaasu qalaala dirro dibiyada maaliyadeedna dalka laga dhameeyo oo la dagaalamo een jihaaska ama hay'adda ugu weyn ee la dagaalankaas qaybta weyn ka ah ee waa hay'adaha garsoorka iyo cadaalada marka laga tago arimaha siyaasada la xiriirsan oo hay'adaha kala duwan ee si siyaasiyan dalka inuu noqdo dal transparency ah hufan oo xeerar hufan loo sameeyo siyaasado hufan oo maaliyadeed laga hirgeliyo oo arimo siyaasadeed ah marka laga tago arimahaas arinta la dagaalanka musuqa iyo maxkamadeynta iyo baarista dadka loo heeso een dambiyadaas waxay saaran tahay hay'adaha cadaalada hay'adaha sharci fulinta iyo garsoorka hadaba hadii mas'uuliyadda inta laag dawladdu qaadatay waxaa loo baahan yahay in aaliyadka la isticmaalayo iyo qalabka la isticmaalayo iyo dadka shaqeynaya inay u tababaran yihiin u diyaarsan yihiin xogta ee heesana ay ka badan tahay qof kasta tababarkan marka wuxuu ilaajinayaa aqoon mu kordhinayo oo dadka halkan fadhiya aqoontooda iyo xeerarka iyo sharciyada ay fahansan yihiin waxa weeye waa wixii loo doortay waa meesha ku fadhiyaan oo qof kasta khibrad buu leeyahay aqooneed iyo waayo aragnimo cilmiyeed buu leeyahay iyo cilmi baaris u gaar isaga laakiin waxa la zaa'idinaya tababarka waxa weeye in aqoontii adduunka ku korortay ee loo baahnaa baarista casriga ah iyo practice-ka adduunyada qaabka loola diriro dambiyada maaliyadda ee musuqmaasuqa u horeeyo iyo lacag dhaqista waxa adduunka ka zaa'iska iyo dadka dambiyadan galaya qaababka u fikiraan iyo qaabka u dhaqmaan iyo dembigiisu iskugu xiriirsan yahay iyo waxyaalaha ay dhici karto in uu garsooraha iyo xeeraalihu fahan dheer ka qaato si uu ugu fududaato inuu dembigan xargihiisa iyo shabakadahan si iskugu xiran yihiin ay soo baxdo natiijo inta uu xeeraalihu iyo garsooruhu uu hayso in ka badan marka arrintu cilaajinayo waa arrintaas waxaana rajaynayaa shanta maalmood ee tababarkan uu socdo inay wax weyn ay ku kordhaan weelka cilmi ee qofka soo halkan fadhiya uu leeyahay macalimiin tababarka bixinayana inay focus ka saaraan arrinta la xiriirsan qaabka uu dembigan u dhacayo iyo hababku iskugu xiriirsan yahay oo u baahan yahay caalamka qaabka loola diriray waxaan rabaa halkan inaan fariin u marsiiyo qof kasta oo xil dowladeed haya oo mas-uul ka ah ama mas-uuliyad khaasa ha noqoto lacagta dowladda uu xareynaya mas-uuliyad ka saaran tahay ama mid caama ha noqoto oo mu'asada isaga uu joogo inuu oday u yahay waxaan rabaa halkan inaan u sheego in qof kasta uu xeerarka dalka ee maaliyadeed tadbiiqiyo loona hoggaansamo in nidaamka maaliyadeed iyo maaraynta lacagta ay noqoto mid hufan oo ka durugsan kana fog inuu qofku uu jeebkiisa si gaara ugu tasarufo shacabka soomaaliyeedna waxaa uga mahadcelinayaa la shaqeynta ee la shaqeynayaan hay-adaha garsoorka soomaaliya oo ay ku soo riboot gareynayaan dembiyada ay gelayaan shakhsiyaadka mas-uuliyadda lagu aaminay oo ah inay isku dayayaan inay si gaara xoolo ummadda ay leedahay si gaara uga faa'iidaystaan ama ay u leexsadaan ama ay ugu talagalaan inuu isaga dad la xiriirsan oo gaar calaaqo ulala inuu uga faa'iideeyo xitaa asaga hadduu magaciis ka qarsado inuu dad kale uga faa'iideeyo
marka arintaas waa dagaalka madaxweynuhu uu iclaamiyey oo la xiriirsan musuqmaasuqa la dagaalanka iyo xukuumadda ay iclaamisay xeerarka ay ka soo saartay bay ku howlgalayaan hay-ad kastoo ka tirsan cadaaladda. waxaana rajaynayaa shakhsiyaadka sida xun ugu taajiray xoolaha ummadda inay nin walba uu maalinkiisa ku timaado asagoo maxkamadda saaran oo la maxkamadeynayo laguna maxkamadeynayo xoolaha ummadda uu isticmaalay. kii hore ugu taajirayna waa lagu daba jiraayo, waa ugu imaanaynaa meeshuu joogo. kan hadda ku fikiray inuu ka taajirayna waan daba soconaa. kan xil raasan doona oo xilka ku raasanaya inuu meel inta la geeyay ka taajirana waxaan usii sheegaynaa inay dhammaatay xilligii xilka inta la raasado laga taajiri jiray. marka waxaa rabnaa inuu culayska dowladnimadeena heysa oo la xiriirsan inuu qofka uu hay-adihii dowladda ka raasado lacag dhaqaale inay isku bedesho qofka inuu dowladnimada markuu soo galay usoo raasado inuu waddankii culayska heysa uu ka dejiyo waxna ku zaa'idiyo oo inuu xoolo ka sameeyo uusan ka shaqaysanin. qof kasta oo hay-adaha cadaaladda gacantooda soo galna waxaa u xaqiijinaynaa in uu cadaaladda iyo waajibaadka garsoorka ka saaran uu si fiican ugu gudanayo. ummaddan ay arkaysa isagoo la maxkamadeynaya waxa loo haysto, macnaha meel qarsoon qofna laguma maxkamadeynayo, dadkaa la horgeynaya wayna arkayaan qof kasta waxa loo haysto. waana sidaas sida uu dalku uu ku horumari karo, soomaaliyana uga bixi karto dhibaatada la xiriirsan number one bay ka tahay mise number two bay ka tahay ama tobanka dowladda u horeeya ku jirtaa musuqmaasuqa inay noqdaan nidaamka meesha godkaas aan ku jirin inaan ka soo baxno, hay-adaha dowladdana ay noqdaan qofkii shaqo usoo raasanaya mas-uul ka noqonaya inuu uga soo raasan dalka inuu contribute garay inuu uga soo raasan inuu xoolo ka sameeyo. kan hadda ku fikirayana waa u digeynaa, kan soo socda ku fikiri doonana waa u digeynaa, kan gacanta hadda kula jirana waxaan leenahay waa kuu imaanaynaa intaanan kuu imaanin kasii taxadar inaadan xoolaha ummadda u deysid oo faraha uga qaadid.